بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن دمان أصحابتي إذا كحيران سولا بورتل يو سولا ترافل فلوك وحان نكلاسو هاليا عاصمة قناعسيقة ودنك تركي مقارة إسطنبول حافظة فلوريا لرهدو وآه حافظة وعانسن إسلاماركانا هوليوودكا وقروح دا بضن يو الدقانكا أنك الدقانا هاي oo la yiraahdo hotelka caanka ah ee Crown Plaza. Dad badan ayaa markaan tukii tag waxay yiraahdaan si loo kala degaa. Soomaalida meelo qaarkood way degaan laakiin weli Soomaali kuma aanan arag meeshan. Maybe inay yimaadaan laakiin isma arkin. Dad Hollywood oo kulli waxaan filayaa in ay yimaadaan. Marka waxa ku yaalan kale meel badda u dhow, baddayba saaran tahay hotelka aad arki doontaan. Isla markaana waxaa ku yaala meel biyo mareen ah oo dooma loo raaco oo man-made ama qof sameeyay shopping mall weyn oo Florida la yiraahdo. Xaafada Soomaalidu meeshan waxay u jirtaa ilaa iyo 10 kilometer intaan ka xisaabay. Marka waxaan tusayaa anigoo music ku duushidaya hotelka Crown Plaza oo ah hotel aad iyo aad runtii u qurux badan. Isla markaana badda afaafkeeda ku yaala. iyo waxaan tusayaa qolka VIP-da ah oo ay igu casuumeen markii vlog-gan aan sameynayay hotelka. La iskama soo galo, laba security ayuu leeyahay, xiran yahay, gaariga waa la baarayaa, taxiga waa la baarayaa, kadibna waad soo galaysaa. Marka qofaan deganayna inuu yimaado waa in qofka degan uu permission soo siiyo. Waa Crown Plaza, saa qaali uma ahan. Price-ka wuxuu ka bilaabanayaa $100 ilaa iyo $1,000, hadba jeebkaaga siduu yahay. Laakiin xaafadda ku yaalla waxay tahay xaafadaha Hollywood-ka ah ee waddanka Turkiga, meesha ugu weyn dad jeeb culusley unbaa degan. Kolley dad Soomaalina waa degan yihiin oo maaragtay waxay doonaan ha ahaadaan. Marka inta badan waxaan dhexgelinayaa music ayaan dhexgelinayaa, laakiin waxaan intusayaa hotelka iyo qaybta dambe ee hotelka. Thank you.
tawdiyal sidee balantu hayd qaybta ugu dambeysay hotelka waxaan idin tusayaa qolka aan ka deganahay qolal kala duwan iyo leeyahay wuxuu aad ugu wacan yahay dhanka iyo honeymoonka dadka iskuusaday dadka familyka ah ganacsatada qof walba ayaa soo deyi kara qolalkan hadda waa deluxe aan deganahay waadna arki doontaan waxaan filayaa qaabkiisa inaad ka heli doontaan waad arkaysaan qolka waa qol maaragtay kusii jeeda badda iyo dhanka swimming poolka ama barkada dabaasha marka saan usoo gashid dabcan musqushaadii yarayd iyo shaawarka ayaa halkan ku yaalla hallo waa cabdinaasir adin salaamaya sinki ayaa halkan ku yaalla aad ujeeda walaabahaad adhigan kartid very basica taawalad markaad timaadid haylogan hoos ayay yaallaan dadkaan ugu weydiin aawi taawalada dheh dhankan aad ujeeda waxaa ku yaalla musqusha qaybteeda kale ayaa ku yaalla shaawar aad u fiican waa ku yaalla oo maaragtay very basic ah laakiin isticmaalkiisu aad u wanaagsan yahay marka haddii aan ka baxo armaajadaada waatan hoteelada qaabkeeda kusoo gudbiyay aad ayaad u jeceshan ayaan filayaa alaabtada halkan ayaa dhiganaysaa qolka runtii aad ugu weyn yahay waana kugu filan yahay laakiin kuwa kasii waaweyn ayaa jira xafiis yar ayuu leeyahay oo wax ku samaysatid salooto yar ayaa ku taalla sariirtu waa a king size dadka honeymoonka ah dadka hadda isguursaday aad ayuu ugu fiican yahay marka waad u jeedaan halkan waxaa ku yaallaa meel yaroo shaah aad ku samaysatid iyo biyahaad cabi lahayd marka frigina waa ku yaallaa haddii aad doonaysid caanahaaga iyo alaabaha kale in aad kaysatid marka waa kala ujeedaa salootadan ay ku fadhiisanaysaa halkan daaqadana waa in tusayaa dhankaas CVU leeyahay halkan waxaa ku yaalla meel xafiis yar oo aad ku shaqaysatid markaad soo gashidna halkan magacaaga ayaa ku qoran ay soo oranaysay kugu ogaadeen IHG marka halkan waxaa ku yaalla computerkaaga iyo xafiiska yar ayaa ku yaalla aad ujeedaa aad arkaysaan reer ICT waa yaqaana marka my favorite place waxay tahay galbihii halka hoose oo clipka hore aad ku aragteen maalin roob da-ayo oo runtii aad jawiga u qabow u yahay aadna u qurux badan marka badina aad ujeedaa berkada dabaasha ama swimming pool qofbas u yaqaanana halkan ayay kaasoo qabanaysaa dhanka kale angle haddaad idinka tuso qolka sidan markaan u wareegsado waxaad ku arkaysaan angalkiisa siduu yahay waa qol iska basic laakiin deluxe ah oo hal qofood anigoo kale ah oo safara ah ku filan hotelkan caanka ee Crown Plaza ee waa chain international ah marka iminka inta ugu dambeysa waxaan tusayaa banaanka hotelka oo aan kasoo bilownay iyo shopping mallka Floria ee caanka ah ee ku yaalla magaalada Istanbul ayaan isla eegaynaa iyo xaafadana hadduu roobka istaago aan ku soconayaa marka xaraaradda iminka waxay maraysaa ilaa iyo 30 degree ayay maraysaa qabow ayaa jira marka bal banaanka aan isla aadno qaybta ugu dambeysa ee clipka daawadayaal sidaad inkaga ballanqaaday hotelka Crown iyo xaafadda ugu quruxda badan waddanka Turki isla markaana sida la ii sheegay ugu qaalisan ee la yidhaahdo Floria ayaan iminka ku soo afjarayaa qaybta dambe hotelka waa dhankaas meeshana train station ayaa ku yaalla teeda kale xaafaddan waxay ku dhegan tahay oo 100 meter u jirtaa garoonkii qadiimka ahaa ee caalamiga ahaa ee magaalada Istanbul ee Ataturk International Airport oo marka diyaaradaha ay soo kacayaan xataa aad loo arkay diyaaradaha siday u weyn yihiin marka meeshaas uu ku yaallaa iminka waxaan isku dayayaa xaafadda bal waa laga sheekeeyey quruxdeedii qaadkeeda baddana kama foga gaardankan halkan ku yaalla dhabarkiisa waxaa ku yaalla baddii markii hore aan idin tusay bal waxaan aadayaa dhankan iyo Floria Aquarium Station ayso oranin jaranjarada ma shaqaynayso reer magaal haddaad tahay markaad ku dhawaatid ayay ku furmaysaa indhaha kala qabo marka dhankan kale waxaan aadayaa oo stationkan aadayaa si xaafadda dhankeeda kale aan ugu gudbo isla markaana aan u eego waxaan arkaa wiilii gabar isku xanaaqsan gabadhii baa ooyeysa laakiin waan ka leexinayaa romantika markuu xumaado meel walbasan ayuu u yaallaa marka dhankan waa stationka xaafadaha kala duwan ku geynaya haddii halkan aan eegana shopping mallka ama dukaamaysiga weyn ee Floria halkaas ayay ku yaallaa
iyo meel biyo ah oo doon loo raaco oo lagu soo wareegto. Waa runtii meel aad u qurux badan oo aad u fiican oo nabadeeduna ay fiican tahay. Marka waxaan aadayaa dhanka kale ee xaafadda quruxda badan la ii sheegay ayaan idin la eegayaa. Waa kan tareenka xaafadaha ka shaqeeya oo soo aadaya dhankan, aad u jeedaan halkan maraya. Marka mar walba meelahana filim ka duubaysaan ruqsad ayaa la weydiistaa. Haddii kale waxaa lagu leeyahay war maxaad ahayd halkan u duubaysa ayaa lagu leeyahay. Marka iska ilaaliya mar walba. Dhankaas kale ayaan aadayaa, isteeshinku ma socdo iyo tareenka meesha laga raacayo. Waxaan doonayaa xaafadan quruxda badan ee la ii sheegay ma arkin weli aniga kulley, laakiin kulley xaafad Hollywood ay weeqtay bal aan eego, iyo lacal haddii Soomaali caanahay degan yihiin kulley madaxda unbaa guryaha gadan karay ganacsada meeshan. Glory soo jaray hadda guriga dunida ku yaalla waad aragtaan. Wadada xataa qaabkan ay u xirteen oo Hollywood ay ka dhigteen, ujeeda guryaha meeshan ku yaalla. Ma arkin weli meel Turkiya iska dabaxtay Yurub guryo noocana kuma arkin, saan waaweyn. Waxaan la yidhi qoys dhowr qoys unbaa diganayaa la yidhi. Marka bal indhahana kudhu foreyna intaan barnaamijka soo afjarin, oo dhanka moolka ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijka. Jidkan ayaa agmara trainstationkan oo u yaalla, halkana waa laga jiraa. Meeshaan dadkan aqoonina zebra crossing ayaa la yidhaahdaa. Marka baabuurtu waa inay ka istaagayaan Muqdisho iyo meelo kale xataa waa lagu sameeyey. Waxaad ka garanaysaa gawaarida taalla iyo dadka socda iyo qaabkay tahay. Waa meel aad Hollywood u ah runtii. Marka meel dheer ka tegi maayo, waxaan eegayaa oon dhankan si aan iseeshka uga fogaanin, iyo dhankaas kale oo xaafadda dhexdeeda ah guriba guriga ka dambeeya waa ka sii weyn. Marka geedo aad u qurux badan ayaa yaalla, klibyo yar yaan ka qaaday. runtii roob ayaa da-ay, jawigana aad ayuu degan yahay. Dhawaaqa iyo shanqarta aad maqlaysaan waa shimbiraha ku nool xaafadan. Buuq badan ma jiro, waad arkaysaan. Dhanka ayaan ka imaaday, waa meel dhiraysan oo qurux badan. Waxaan dhihi kara waa guri adduunyo calaayi xaal. Marka sababta aan u duubayna wax kale maahan, waxaa la yidhi xaafadda iyo hoteelka Turki ugu qatarsan soo duub ayaa la yidhi. Hoteelka waaba aragteen oo waaba Crown Plaza, laakiin xaafaddii ayaan ku dhex jiraa oo Floria la yidhaahdo, eraborka Ataturkna ku dheggan ama ku naban qofa suu yaqaano. Marka waxaan aada ula dhacay guryaha dhismaha ama keliya ma ahan qaabkay u dhiseen ama qaab Turkisha, waxaan aada ula dhacay geedaha. waxaad u fiirsataa designkan noocan ah, dikaale ayaa u dhisan iyo safaaradda Turkiya magaalada Muqdisho ku taalla. Runtii inta badan waxaa yidhaahdaa guryaha waddankan laga dhisay ee Soomaalidu ay dhiseen. Waxaan yidhaahdaa maxay hal sano kadib bus iga kacdaa oo iyagoo dhan u fiirfiirmaan? Fahmi kari waay. Waxay u baahan yihiin architect iyo carrada lagu sameynaya inuu maraynaya kulley. Saasaan umalay, sababtana waa garan kari waay. Waad aragteen guryaha way fiiqfiiqmaan, laakiin xaafaddan guryaha ku yaallo waxaan aad ula yaabay guryahaas ay design-ka u yahay, qaabka u samaysan yahay. Waxaasan aad ula yaabay
iminka waxaan soo gaaray meelihii ugu muhiimsana. Waxaan filayaa xaafadan Bakr Koy in la yiraahdo Beledyasi, waa xaafada magaceeda Bakr Koy la yiraahdaa. Waa kan shopping mallkii, waa kan dadku aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaana la yiri xaafada waa xaafad oo diblomatic, fara badan ay degan yihiin. Marka sarta ayaan aad ula dhacay mar aan soo agmaray intaan barnaamijka duubin, bal aan eegno kulli. Laakiin waa designka, istaylka iyo jawiga, wax walba saad ku aragtaan waa isku wada mid. Adarkaysaan iyo cagaarka dhirta geedaha ayaan aad iyo aad ugu bogay. Meel ay dhir taallo waa meel ay raaxo taallo. Iska daa guri quruxdiisa waxaa qurxiya dhirta ayaa qurxisa. Marka guriga aan aadka ula dhacay, oo haddii bitcoinka uu $200,000 xabadkii gaari lahaa, aan iibsan lahaa weeye, waa futureka. Waa gurigan kan hore ee cad ma ahan, xoogaa waa iska dhagax. Kan kale ayaan designkiisa ka helay oo roofna leh. Marka meelahana waa filooyin oo kala duwan waay, haddaad arkaysaan si fiican u fiirsada. Marka haddaan eego halkan villa, magacay villa ku qoran, marka gurigan ma ahan. Kan waa brick and mortar ayaa la yidhaahdaa, ma xuma. Laakiin waxaan ka helay guriga ku dhegan ayaa stylekan ayaa adduunka laga xiisa. Waan environmentally friendly. Waxaan ka wadaa koronto badan kaa cuni maayo, gaas badan kaa cuni maayo haddii waddan qabow aad joogtid oo kale. Soomaaliya kolomaba u baahna. Qaabkan ayaa loo dhisaa gurigan. Waqti badan ayuu sii joogaya, 100 sano oo kale. Laakiin guri hadda saan u sheegay 10 sano markuu yahay, iska dhaafay 1 sano xataa markuu yahay. Soo kala daadanaya faa'iida ma. Waa kan guriga, gurigan ka hela waa kan. Idin kale la'eega roofna waa leeyahay. Waa guri weyn oo dhowr qoys ay ku nool yihiin. Laakiin waxaan ka helay stylka iyo designka ayaan ka helay. Waa very beautiful maal roofka, maal siduu yahay. Marka dhankaas ayaan usii soconayaa oo qaybta ugu dambeysa intaanu tegin shopping mallka agtiisa. By the way, waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan maxay cidlo u tahay magaalada maanta intaan xaafadan aan ka duubayay. Waa dhammaadkii bishii May 2020, waa maalin sabti ah oo lockdown uu ku jiro. Gebi ahaan waddanka waa xiran yahay. Waxaa loo ogol yahay tuuristaha ama dalxiisayaasha waddanka imaanaya, haddii booliisku kuu yimaado oo gaari wata ama iska socda, wuxuu ku leeyahay baasaboorkaaga tus. Haddii baasaboorka la arko, lagu deynayaa. Dadka tuuristaha loo ogolay, dadka kale waa mamnuuc. Xataa shopping mallka waa xiran yahay. Waxaa kaloo halkan ku arkaa magaalada Istanbul ayaamahan dabaaldeg aad u weyn ayaa ka socday. Local team ayaa waxay ku guuleysteen saan filayo koobka liiga waddankan. Ayaamahan oo dhan magaalada wax qarxis iyo waxay wadeen iyo maaragtay baaruud bay tuurayeen. Marka calankoodana halkaasuu ku dhegan yahay champion ay noqdeen kooxdana. Dabcan aad ayaa u taqaanaan xaafad. Gurigan waa laga taageera saan u malaynayo. Beskitas waad ujeeddaa. Ayaamahan oo dhan dabaaldeg ayaa meeshan ka dhacay. Gurigan reer ka degan kolley Arsenal ma taageeraan ama Fenerbahce ma taageeraan. Marka calaayi xaal, qaybtan xaafada ugu quruxda badan waddanka Turki, Istanbul kaliima ugu quruxda badan, ayaa asxaabtu waxay yiraahdeen bal nala wadaaga. Waxay u jirtaa meel aan ka fogeyn weeye, ilaa iyo 10 miles meelahaas wax ka yaraya u jirtaa. Axray meesha la yiraahdo. Meeshan dukaamo badan kuma yaallaan aan ka ahayn shopping mallka iyo hoteelka iyo badda. Waa meel jawigeeda uu aad u qurux badan yahay, aad u fiican. Marka intaan soo afjarin waddadaas ayaan ku soo afjarayaa. Meeshan ka imaadana cabaar baan soo socday, isla markaana faa'iido weyn bay ahayd. Baabuur waxaan arkaa taargadooda CD ay ku qoran tahay, oo baabuurta diblomatic ayaa saas lagu gartaa, ama corp diplomatic ayaa saas lagu qoraa. Marka waana soo weydiiyey ruqsad halkan inaan soo geli karo. Dhankas kale askar iyo boliis ay joogaan, vlog ay weydiiyeen. Okay baa layidhi, waad iska mari kartaa baa layidhi. Waxay ogaadeen in dhib badan inaan ahayn bay ogaadeen. Marka calaayi xaal waa kaas. Jidkaas ayaan ku soo afjarayaa qaybtan, ugu dambeynna shopping mallka iyo hoteelka inta u dhexaysa ayaan ku lugaynayaa insha allah. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaan ku soo afjarayaa barnaamijkan xaafadan Floria Social Tesleri. Ani waxaan u maleeyaa Florialka macnaheeda inay tahay fiyoore, inay tahay ama ubax inay tahay. Waayo meel walba oo aan arko xaafadan waxaan ku arkaa
flowers ama fiore qof soo yeeqaano aad u qurux badan waad u jeedaan dhankii dambe aan ka yimid xaafaddii quruxda badnayd hadda aad la daawateen waa kan iminkana waxaan soo agmarayaa flowerskan sidan u qurux badan hoteelkii aan barnaamij ka bilaabaynay waa ka waan agmari doonaa ilaa shopping mallka aan ka gaarno marka bal indhaha ku milicsada dadka romantiga ah ee micnaha flowerska yaqaan marka floria waxaan u maleeyaaba inay tahayba kulay reer afturkish dadka yaqaana ayaa ii soo jawaabi doona marka ubaxyadan ayaa halkan saan loo soo dhigay quruxda badan nadaafadeedana waa cajiib sida loo nadaafiyay xaafad inay laaglayta waxaad u garanaysaa qaabka ay nadaafadeedu ugisantahay meeshaanna baddiina way ku taallaa aad arkaysaan diyaaradaha eerboorka ka soo kacaan saa hore u aragteenna halkan ayay nadaafadooda maqlaysaa marka waxaan ku soo afjarayaa dhankii iyo hoteelkii iyo moolkii iyo meeshii biyaha dadku ay mari jireen ninkan qashinka ayuu guraa waa nin shaqaysta ma arki maysid qof soomaali oo adduunka meeluu ka jooga qashin aruurinaya waxay leeyihiin annagoo laandheera ah miyaan qashin aruurinna ninkan dhalinyara waa shaqaysanaya habeenkii shaahiisa shaarkiisa u cad kadibna magaaladau dhinac ka gelaya waa kan hoteelka grand plaza aad arkaysaan oo markii hore aan ka soo bilaabay iminkana dhankan kale aan ka soo galay marka chikis exit ayaa laga wadaa aan ka bax diyaaradahoodaan ku dhex arkay inta badan diyaarada turkish airways chikis ayaa ku qoran ama ka bax marka moolka waa kaas aydiin sheegayay oo aan agmarnay iyo meel dooma biyo la raacayaa jirta doon ku soo wareejinaysaa jirta shoppingkan waa shopping mall oo hollywood ah runtii historia mall shaqo kuma leh waa hollywood 1da juun marka kulley waad daawateen barnaamijkan juun ayaa lagu jiraa ama julaay saa idinku sheegay ka soo wardoono imaada laakiin waxa muhiima idiin sheegaya shopping mallkan iyo hoteelada caalamiga ah ee shanta xidiga lama geli karo adigoo aan wadin bahalkan QR-ka ah ee lagu galo soomaali inta badan way haystaan marka bahalkaas la imaada QR-ka baasaboorkaaga ku diiwaangeli waa laga iskaan garanaya haddii ka lagu ogolaan maayo marka waa kaas waad arkaysaan shopping halkan ku yaalla floria stationkii waad aragteen calankii tukada waad aragteen marka dambayntii waxaan doonayaa dhabarka dambe ee hoteelka oo badda kaasoo qabanaysa in aad ila eegtaan waa meel degaandeg ah ama hiil ah aad u qurux badan galabtiin la yimaado shalay waxaan ku arkay dhallinyaro soomaali ah oo baskiil wadata ama bishkuleeti qofba suu yaqaano ayaan ku arkay iyagoo soola ayaa mid yiri waaba yaabay halkanna ma turkidi ku barataan isiri markii dambena wuxuu ahaa dhallinyarada xaafadda aksar ay ka yimid oo meeshaan exercise ku sameynaya marka galabtii aad ayaa loo buuxa waa jawi aad u fiican dadka romantiga yimaada qorax joogto iyo u malayn maayo inay meeshan imaanayaan romantiga imaada intaa lagu sheekaystaa waqti fiican lagu qaataa hawada kugu dhexaysa baskiil cuntaa taala wax walba meel korena waa la baraa marka meeshaan bal ka soo waraadiya iyo ubaxeeda oo shinidii markii dhaweyd aad ku aragteen barnaamijka intuu ku jiray aad baan ugalaa flowers markay sidan yihiin aad arkaysaan maasha allah marka waa ka meesha laga galo hoteelkiina intana aad ka geli kartaa furaha yar oo hadday aad arteen adaad haysatid dhankan dambena waa meeshii ee shopping mallka ahaa aad arkaysaan buuxa diyaarada dadkana way ku ordaan meeshana waa lagu ordaa galabtii haddii aad timi hadda jawigaaba ka sii fiicanba sababtoo roob yar baa da-ay waxaan doonayay dronka solar portal inaan ku kiciyaan doonayay meeshan laakiin waa mamnuuc sababtuna waxay tahay waa eerbor ayaa ku agyaalla diyaarada runtii markay soo degayso ama ay kacayso aad bay halkan ugu dhowdaa marka lama ogola dee sharcigana mar walba waxaan idhahdaa ha la ilaaliyo sidaa awgeed waa ka swimming poolkii meelihii aan ka soo galay aad arkaysaan haddii saanaan dhaho marka dronka waa ku kicin waa nasiib xumo laakiin kalibyadan ayaan filayaa inay idinka badan yihiin waayo dronka hadday kacdo dhowr iyo maaragtay kor ay usii kacdo waxaan ka baqayaa inay diyaaradaba ay soo taabatay si ugu dhowdahay waadna aragteen daawadayaal dhabarka dambe ee floria shopping mall meel gawaarida la dhigto maqaayada ay ku yaallaan badda laga aadi karo iyo meeshii hore aad u aragteenna laga soo geli karo haddana waa idin tusayaa
كنت مانتا هذا جدا و completely empty وحاجة كلية بسضو يعني كلية ماشة مانتا سكو عريقينينا وحاجة كلو جوغة بيرا تيما جرت مركا وحاجة كي ماضي دنكاس يعني كي ماضي لكن شوبين مولكي دنكي سكالي أما دوكاميسي قوين مركا الدقان دقان وحاجة كتوصة إيسا مقالبة إستنبول هذا جدا هذي dongolka kor aan u qaado by the way dadku intooda badan way soo weydiyeen waxa yiraahdeen Cabdi Nasir maxaad ku duubtaa gacantan waxaan ku duubaa DJI Cosmo 4 ayaan ku duubaya marka waan socdaa dhaqdhaqaaq la dareemay maayo quality-gana aad u wanaagsan marka adoo ku raacaya mar walba la socdaa adoo ku raacaya marka quality-giisa aad ayuu fiican yahay dadka ay soo weydiyeen oo jawaabay marka waa kan u jeeda galabti aad ayaa lagu xameeshay marka qoraxda ay sii dhexraftay waqtiga uu fiican waa inta u dhaxaysa 5 ilaa 7 magrib inta la eedaamin حلقة سوفي عن حلقة ذلك تمادد مارتي حاس كاجا يعروف هذا اللي ماتد شوي هذا وأنا أحسن أكدون ميلح كليت وغادنا إسا وهاي بوق متجرو بعبور ما مرتوا ما جواري ما مران واحد وجود كلي وبوليسكا ونبض إلى الله ماشي نبض إذا واسك في عن تهايو مارتي شرع آد يكلا دمين تأذي يجرت مرك هذا جدا دجان دجان باسكيل موتير نوروك حسن كرا أفضل بنا مارتي وهو دونا يبوس ما حسن كرا أكيد ممكن يقبلان استقال في السودان لا تصل إلى كريستا هذا قاب كل وضع تقانيت كتبنا ماشان أياد هذا تكسي نيسا كسر دقيسا تنكسر والله لقيا هذا جدا مجال ذي إسطنبول أردن هل كسر كريستا هذا جدا شو يقول واحد أت يا أت قرحي وروكن ير أت أي مركب هوتيل كي دبر كماشي لقيري لها ينكسر أفجريا aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijka waan soo afjaraynaa dhabarka dambe ee hotelka Crown Plaza yaan galinaa galabtii waxyaabaha aan aadka u helay waxay tahay baaskiilna ma dhigi karo mootana ma dhigi kari baalahan ayaa halkan yaala oo koronto ay ku shaqeeyaan halkan ay ku xiran yihiin marka waad la baxaysaa lacag yar baad bixinaysaa ilaa iyo 30 lacagta liiraha wadankan تركيا يا الله بحيسا الله بلغوت قف كسا وذي كرب مركب الله بقف حتى راعي كنا وناركي وأنا إلى يمشى الضم بدومه هي مرة يعني يلا تجيسا ماشى الصعد كنا رنتي قالت الصعد يوفي عنيه مركي أت قليسيت عن تان عن تدها لجي فنن ماشى نمو هو ذا بضع يقول حيسا إسلام مركانا لقطة ركسي ضركيسا هذيك إيو مكلال كليه يا اسكو خيرينا ماشي اما بيسات كليه يا اسكو خيرينا مركا هوتيل كان يو كبلودا كرام بلاسا وقتي يي وحا لا جوغا قاد يا لا جوغا ايمنكا قاد يرا جا كاسينا يسا مركا هور لا ما سيخدو وا لا سو بخا حدي اد سو عنكتي وا لا سوخدا وايو ادا لا سيحتيت علول يا بري ايا كاسو دخايسا ان سومالي اه او عري يو كاسو دخداي علول يا بري كاسو دخداي رنتي ما قروح بدنا يو لغا او ما ارغتي خفيف خفيف كسوة بحدي ما في يعني مركا exercise كا على شوي كهردي ساعة عنده nutrition له بس ده نبريس كان يهلب كان يسكت جوجية صاحب إلى عرر عمل سمية مهد عبد الله كلا سمية عنده nutrition له ومعان أيا أقول لك شيء vegetable وبنت هلب إيش كبد داي هلب إيش سكر هذا ديسان وحواي تركي ننا وإيش بدليا قروح أيادنا قنيسان وإفتي ميسان لكن كورونا ساقو بتبادد عن طفي عنا يلا عنا لكن هي اللي بان عنا إياه وان سيحنا إياه أذو دبرسن وعرب كقرار أيات صوب حيسا بركة هذا ما سنتين أنت هاد إلى لوجيسين إلى سعتين إلى داوتين حافظها بروح ذا بدن يو هوتيل كان كرام بلاس هوتيل هذا وبروح ذا بدن ودن كتركي أذو سنة هين مكان وبروح بدن وديزاين كيس إستال كيس أنا شغبل كأنجع الله هاي أنا يا صحفتي أنا كدي سنو عاصمة دا مجال ذا روس مرب قلم دك أنا كدي سنو رك بدن ayaa arimaasi kala shaqeynaya ugu dambeystii furahayga ayaan wataa halkan laga ma soo gali karo qof aan loo ogolayn dadka deegaan kaliya loo ogol yahay waa kan halkan ayaad ku taabanaysaan oo qorax joogto jag albaabka uu ku furmaya waad galeysaa waa kan asxaabteeda meeshii ku sugeysa bisadaha adduunka ugu qurux badan Somali cats ayaa la yiraahdaa laakiin dadkan ayaan isla lugeynaa galabtii markaan imaado waa curri ayaa la yiraahdaa wayna iskudaan meeshan dhan iyo kunala u jeedaa marka mukulaal marka saaxiibna qotid iyo shini
waxa tahay of nature ka jacel aniga kale yaad noqonaysa shinidana waad aragtay hadayna waad daawateen iminkana waad daawada malab ayay sameeyneysa shini malab sameeyneysa oo nabad ku haysata meeshan nukulaashana ka cararimeyso ma taqaano violent ma taqaano soomaali soomaali arkay wey barkaysan waa soomaali soomaali arkay bisaduna waa soomaali aniguna soomaali baan ahay waan soo salaamayaa solar portal iyo solar travel blog intaan hawada kulmi doono waxaan idin leeyahay وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.